waxaa socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa’iiliyiinta iyo soo kala dagaalyahanada Falastiin kadib markii xalay labada dhinac is weydhaafseen hubkii ugu cuslaa in muddaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Gaza ayaa sheegtay in 314 qof ay ka mid yihiin 13 caruur ah ay geeriyoodeen halka 300 oo qof ay ku dhaawacmeen tan iyo isniintii waa dagaaladu ka qarxan halkaasi ciidamada Israa’iil ayaa sheegay in gantaalada lidka taangiyada lagaga soo riday dhinaca Falastiiniyiinta halka weerarka ay sheegeen in hal qof uu ku dhintay halka labo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan kun gantaal ayaa ku dhacay bartamaha iyo koonfurta Israa’iil kuwaas oo soo tuureen dagaalyahanada Falastiiniyiinta rabshadaha cusub ee u dhexeeya Israa’iil iyo Falastiiniyiinta ayaa salka ku haya cabashooyin muddo dheer soo taagna oo labada dhinac u dhexeeya xal waarna aan loo helin isla markaasina iminka bilaabay colaadda hor kale waa nabaran bogsan oo ku yaalla bartamaha bariga dhexe waana sababtay keentay inay dhacaan isku hor imaadyo foolka foola oo markii dambe isku bedelay gantaalo la isku soo rido tuqaymo dhinaca cirka ayaa dhimasho in wararka ku saabsan isku dhacyada ay ka maqnaayeen bogagga hore warbaahinta kama dhignaa inaysan jirin wax isku dhacya ama xaaladda ay dantay arrimihii taagnaa ma jiraan wax iska bedelay sidoo kale nacaybka iyo cabashooyinka gaamuray sannadahaas badan soo taagna waxay jiilal badan u horseedeen dil iyo dhibaatooyin fara badan in ka badan hal qarni yuhuudda iyo carabtu waxay ku hordamayeen siday u hanan lahaayeen dhulka u dhexeeya wabiga urdun ilaa sidoo kale badda mediteraneanka israa’iil waxay falastiin u geysatay dhib jajab isdaba jooga tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1948 balse wali israa’iil ma gaarin guulka ma dambaysa inkastoo khilaafka qotada dheer ee labada dhinac u dhexeeya uu sii socday mid la hubo ayaa waxay tahay in dhowrkii sane mar ugu yaraan dhacaan qalalaasooyin rabshado wata isku dhacyo horimaada iyo sidoo kale isku horimaadyo keshani 10 sane ee u dambeeya labada dhinac dhex maray badana waxay ka dhaceen xandaabka kala qaybiya Gaza iyo sidoo kale Israa’iil balse waqti xaadirkan rabshadaha ka dhacay magaalooyinka Qudus iyo goobaha barakeysan ee ay ku yaalaan ayay leeyihiin awood ku sii huriyaan rabshado taagan magaalada muqadiska u ah kiristaanka yuhuudda iyo muslimka xaalkeedu ma aha mid diineed oo kaliya goobaha barakeysan diinaha yuhuudda iyo muslimku waxay magaaladaasi ka yihiin astaamo muuqda waxaana u dhaxaya masaafo aad u yar rabshadaha ugu dambeeyay waxaa kiciyay waxaa ka mid ah hanjabaado loo soo jeediyay falastiiniyiinta degan xaafadda sheekh jara in falastiiniyiintu ay degan yihiin oo ka baxsan derbiyada magaalada qadiimiga ah oo ay sheegeen kooxa yuhuudda oo tagta maktabadda israa’iil israa’iil ayaa qorsheynaysa magaalada qudus inay noqoto magaalo yuhuudda ugu badan lagu beero israa’iilna ay sanado badan isxiixigta waxay dhulka xoogga ku qabsatay falastiin ay ka dhistay deegaano dadka yuhuudda la dijay taasi oo la sheegay inay ka horumarayso shuruucda caalamiga ku yaala sanadihii u dambeeyay dowladda israa’iil yuhuudda iyo deegaameynta loo sameynayo oo iskaashanaya waxay ku shaqeynayeen si dad kale ee falastiiniyiinta ee ku dhowdhow derbiga magaalada qadiimiga ee qudus looga rari lahaa xamse dalha wararka telefishinka madaxa banaanista xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group